agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland Umar Cabdullaahi Aadan Umar Siid ayaa maanta shir kula yeeshay xarunta wasaaradda gudiga iskaashatada basaska horseed ee u kala baxa gobolada dalka. Kulankaasi ayaa daarnaa sidii loo fulin lahaa amarkii gudiga ka hortaga xanuunka COVID-19 ee ahaa in la dhimo 100% rakaabka ay markii hore qaadi jireen si looga hortago faafitaanka cudurkaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cali Cismaan, gudoomiyaha gudida iskaashatada basaska gobolada u kala baxa ee Horseed, iyo Cabdiwahaab Ciiga Axmed oo ah xubin ka mid ah gudiga iskaashatada basaska. Ka shirkad ahaan anaguna waxaan diyaar u nahay inaanu fulino qodobkaas oo dhigayay in 100% la dhimo rakaabkii ay gaadiidku qaadayeen ee u kala safrayay gobolada. Oo tusaale ahaan kii gaarigoodu 30 qof ahaa 15 noqdo, kii 15 qof ahaana 7 qof u noqdo. Runtii qodobkaas inaanu sii u fulino, inaanu isla garanay wasaaradda ayaan halkan doonayaa inaan ka qirno. Sidoo kale waxaan doonayay inaan isla eegno, aan isla meel dhignay qiimaha, oo dabcan la garan karo marka de hoos u dhac ku yimaado gaarigu dadkii tirada u qaadayay, in qiimihiina in dib loo eego u baahan yahay. Marka waxaan isla garanay in qiimahana kala fadh intii markii hore ahaa la kordhiyo, oo tusaale ahaan haddii burco kale $6 u ahaa $9 noqon doono, buuramo kalena haddii uu $5 markii hore ahaa $7 noqon doono, garowo kara arkii markii hore $25 ka ahaa $100 isagoon uu noqon doono haddii ilaa yiraahdo. Waxaa kaloon ka codsanay wasaaradda gaadiidka, islana garanay maadaama ay jiraan gaadiid aan liisan iyo rukhsad ka haysan wasaaradda oo dad qaada, si iyaguna ay u soo noqdaan wax la xakamayn karo, in wasaaraddu iyo ciidanka booliisku ay ka howlgalaan sidii looga hortagi lahaa gaadiidka noocaas ayna rukhsadda ku haysan inay shaqeeyaan. Annagu ka gaadiid ahaan waxaanu ka shaqeynaynaa inaanu ka qayb qaadano ilaalada, haddii inta awooddayada ah Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wax ilaalin kara, laakiin inta awooddayada ah inaan dadweynaha ka qayb qaadano ilaaladooda. Marka waxaa la soo gooyey in gaarigu intii uu qaadi jiray haafkeedu qaado, kala badh inuu qaado ayaa la soo gooyey. Saa darteed annaguna dee waxay ahayd in aan haafkeeda kale aku darno qiimo ahaan, si ay gaadiidkii iyo noloshii oo dhan u badbaado. Waqtigu waa waqti yar, waa bilo ama bil. Marka waxaan dadweynaheenna faraynaa ama ka codsanaynaa macaamiisheeda qiimaha leh ee aadka u qaaliga ah inay dul qaataan oo ay nala gartaan in duruuftaas haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inta Ilaahay naga dulqaadayo aanay u samraan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Gunaanadkina halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka Umar Cabdullaahi Umar Siid. Maanta way bishu tahay 15 Abriil 2020, waxaa halkan aan isugu nimid oo shir muhiimaan ku yeelanay gudida Horseed, wakiilka ka 19 shirkadood ama basaska shirkadaha ee u kala qaada rakaabka gobolada wadanka iyo wadamada jaarkaaba, kuwaasoo ah 19 shirkadood oo ku midaysan dalada Horseed. Shirkayga ujeedadiisu waxay ahayd sidii aan u dhaqangelin lahayn wareegtadii kasoo baxday gudida xakamaynta iyo kahortaga cudurka coronavirus ee uu gudoomiyaha u yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee madaxweynaha Soomaaliland uu magacaabay. Qodobka naga quseeyey oo ahaa rakaabka u kala qaada u kala safra gobolada wadanka, in 100% la dhimo, inaanu hirgelinno ayaan halkan shir muhiima ku yaalano arrintan ku falanqaynay qaabkii aanu hirgelin lahayn. Alxamdulilah rabbil caalamiin, si wanaagsan bay noogu hirgashay. Waxaanu halkan dowladda Soomaaliland iyo shacabiga uga ballan qaadaynaa in wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo shirkadaha rakaabka u kala qaada goboladuba ay isku waafaqeen in la dhaqangeliyo go'aamada dowladda Soomaaliland soo saartay ee ah in la dhimo 100% rakaabka, si loo kala fogeeyo rakaabka loo kala turkiyo. Annagoo sidoo kale ka doodnay waxyaabo badan oo kale lagu sii wanaajinayo oo insha allahu tacaala ka hortagu noqon doona muxuu ahaay cudurka faafay halista Ilaahay naga nabadgeliyey. Waxaan halkan runtii qodobadan ku heshiinay gudoomiyaha dalada Horseed ba halkan ka jeedin doona, laakiin laba qodob ayaan doonayaa ka wasaaradaha inaan halkan hoosta ka xariiqno. Qodobka koowaad ah, waxaa jira shirkado rakaab u kala qaada gobolada wadanka oo aan diiwaan gashanayn. Waxaan ciidanka nabadgelyada Soomaaliland halkan ka faraynaa annagoo qoraal loogu qori doona
inaanay rakaab u kala qaadi doonin gobollada waddanka iyo wadamada jaarkaba shirkad aan ka diiwaangashanay wasaaradda. Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.